السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وشاش كعيديد هل كان أنا جلس عطان وبرت هذا يوتيوب كه ترويشاش عيديد ما أنت هل كان محكوس وبندقنا قبل يجي ديرا عام كان قضي اسماعيل من التريي والله رجل كبير كوالا وكفا كهل وقادو هل كان محكوس وبندقنا شكذي قبال كه waagii hore dhacday ee ay ku dhacday aadan galeyd marka dhageysi haboon halkan waxa ku sheekeynaya wagabayga no soo bandhigaya axmed faarax ali idaaja marka ina soo aan dhageystaan oo soo fiican soo onan aad u dhuxdan baan doonaya si taariikhda adduunka aad la socotaan wagabay adduunka galay rag oo kibirka waa lagu kufaa ka hal loo gaado marka waa ninkii lagu wiri tulada hasha soo bixiye diiday wixii ka raacayna adduunko dhan taariikhdiisa lagu hayo markaas halkaas barta YouTube-ka subscribe saar halka kala soco aad iyo aad baad in salaam haya. كلام كورها إن قلت كهيد قدار كي تاركو قمتو غين هدو كينا تردي يبا لعب كلياكو ما چرين كي وقور صلا يهجا وكبيركا والا وكفا كهلو غالا maanta halkaygii intan ka miiso maanbada weyn ee maamada Soomaalida idin la dhex muquro moolka intan u gaadago maan idin ka soo saaro luulka halku dhegyada taariikhda dagaankeena xambaarsan boqol sano ka badan sheeko iyo maamaho la iska warinayay ee uu aabbo waliba muddo dheer wiilashiisa u marinayay intan idin soo dooro maan idinku taybeedii maan dibigeen celiyo saacadda xilliyada intaynu gadaal u dhigno maynu boqol iyo labaatan sano muddo ku siman baalasha taariikhdeena aan qorayn ka akrino sheeka baas caan ah oo soo noqodkeeda eebe laga magan galo warinteeduse wax ku qaadasho leedahay waa tahay qiyaasta waqtigu waa 1850-kii waa buuhoodle iyo tuuraha markay rooban yihiin quruxda badan waa hawska dhaqashada geela aad mawdo inuu eebba ugu talagalay kolkii uu dhulkiisa meelba si ugu talagalayay niman isbiray oo xoog iyo xoolaba dad u sheegtay ayaa degan hantida lagu dhaataa waa geel iyo faras colka looga ilaaliyo dhaca iyo dilku waxay ahaayeen xeer aan qorayn kolkii ay hiddato oo ay arrina geesna u bixi weydo ma jirin dowlad loola carara aan ahayn odayaashii beesha ee inta badan taladooda la diidi jiray mararka qaarkoodna iyaga laftoodu ay dab oogan sii oogi jireen gaaro dalka ma iman oo qori iyo rasaasi gacanta reer midiga weli ma soo gelin laba waran hoota dhagalay ah gaashaan iyo faras baxda waa qoladii meel ka buuxsataa geyiga ugu xoogsoonayd wax la cunaa waxay ahaayeen cad iyo caano iyo miraha ay dhirtu bixiso oo xilligaa lagu gaajo beeli jiray suwal magaalo waa lagu diimi jiray inay wax kala maqan tahayna lama ahayn muddo kolkii la jooga ayaa loo safri jiray beledada xeebaha ku yaal oo laga soo gadan jiray laba goob aftaa oo labood ku qaato iyo hadda wixii marashi ah oo dhadigoodka looga soo helo waxay qabeen noloshaas ay ku jireen inay nololaha ugu sarreyso oo aan qolo qadan iyo haybad ku haysataa dabnayn nin walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jiray oo isaga ayaa boqor isu ahaa ilaah mooyiye cid kalena wax uma ogeyn maalintii dambe iyadoo jiilaal ah ceel maawi ah oo buuhoodle ku yiil xoolihii loo soo aroorsado dhawaaqii heesta geela ayaa isu baxday oo barbaarba barbaarka uu ka qayladeed yahay amaba ka cod wanaagsan yahay waa laga jecel yahay ceelka rag keliyii ma joogaane waxa iyana jooga hablo quruxdooda lagu sheekaysto oo amaariya soo aroorsay amaba dhaamanka la caqaadi doona kuwaas bay barbaartu isha iyo qalbigaba ku hayaan marka ay jawaabka ku dheeraysanayaan ee ay codkooda intii ay gaarsiin karaan gaarsiinayaan hawsha shubaasha waxaa ku dhex qarsoon tartan hoose oo ubugidda dhadigoodka bilicda sana loogu jiro hebel dhawaaqaysa ma maqlaysay
qaftiisu ma ku tiitay muuqaysa ma arkaysa muruqaysa ma arkaysa kolkii uu walaanta daacinayay weeya sheekada habluhu kolka ceelka laga fulo ee la guryo tago iyo weliba dhammaan maalmaha labada kal ku dhexeeya haa haddeenu waliba wuxuu ku dadaalayaa dhaqsa intuu u sugto inuu casar dheere dhabada cagta u saaro geel iyo farda wixii uu soo aroorsaday fii horaadkana uu xiriirhoodii soo joojiyo taasi waa cadada nindoorka maalinta ceel sida wacan isugu soo diyaariyee waxaa jira mid goor dambe ceelka xoola la yimaada oo hadhowna gabalku ugu dhaco laguna maadsado waxaa ka daran midka kala daadsan ee isagoo aan saabaankii iyo yeeshii aroorka wadan isa soo dhiga ta kale yeeshii ayuu qolbaqday lala halkaasi isku haleeyaay baryuu waktigu uga idlaadaa iyo weliba in la kahdo haddiiba uu qabaal ama wadaan ka helo tan iyo xidid kolba ciddii uu ceelka kula kulmo maalintaas aanu hadal hayno ayaa waxaa ceelka turugay oo durba xoolihiisii waraabsaday nindoor axmed samatar la oran jiray oo burgal lagu nagaati jiray waxaa burgal oo hawlihii subaasha kadib meel ku nasanaya u yimid nin kala daadsan oo ay isi qiimeen saabaan la-aanna uu geelaysi weli la oman yahay waxaa ninkaa la oran jiray baa la yidhi maxamed cabdulle liibaan wuxuu maxamed burgal weydiistay geela ha ku sugtee inuu qabaalkiisa amaariyo marba haddii aan u baahnayn geelaysina uu xokan yahay waxay burgal ula ekaatay inuu yeero baryadii ninkii kala daadsanaa ee qabaal la-aanta xoolaha soo aroosaday maxamed oo weli qabaalkii haysta geelina baru cabay ayaa waxaa ceelkii yimi barbaar qoyska dhashay oo wuxuu doona hoo mooye aan maya lagula dhici karin waa cumar aadan galeyd waa 20 jir ay dhowr iyo 10 rag ah oo wada gaashan qaada ay walaala yihiin waxaa ka daran oo goobaha xasaradda iyo dagaalkaba uga hormara aabahood aadan oo geesinimo madax adayg iyo hanti adduunyo aan cidi kula tartan jirin burgal waa ninkii qabaalka lahaaye waxay isku degmay yihiin oo ay beel qura kasoo wada arooreen cumar aadan aadan galeed iyo wiilashiisa oo 10 iyo 10 ba ku daadanayay waxaa la deganaa beela dhan oo hooskooda harsanayay saha colaadeed maalintay joogtana gaashaankooda ku gaban jiray beelahaas dallada difaaca aadan galeed iyo beelihiisa ku hoos noolaa ayuu burgal ka mid ahaa isaga iyo intii la masaaxayna uma fududayn inay ku gacan sayraan amaba ay diidaan fara kasta oo qoyska ay danwadaagka ahaayeen ka timaada taas isaga oo ku tashanaya ogna burgal iyo yeeshiisiiba inay ceelka uga horeeyaan ayuu cumar qabaal la-aan geeli soo aroorsaday burgal oo aan weli natashadii u dhammaan intuu soo abaaray ayuu ku yidhi kacow qabaalkaaga ii keen aan geela ku waraabsaday halhaleel ayuu isna u baagsaday dawdii uu maxamed geela ku waraabsanayay si uu cumar qabaalka uga keeno maxamed wuxuu jawaabay geelii barbaariga oo mane iikaadi aan israaciye burgal baa inta cumar kusoo noqday intii uu maxamed kusoo yiri ku yiri cumar baa inta burgal canaan ku afuufay ko labaad dib uu celiyey markaasna qabaal la-aan ayuu maxamed kala soo noqday cumar aadan oo dhowr halaad oo uu geelaysa ugu jeclaa ay ku ololeen ayay cara degsiisay oo inta burgal haaraan iyo canaan ku asqaysiiyey mar saddexaad dib uu celiyey uguna hanjabay hadduu moogan faramarnaan ugu soo noqdo daqad dhiigle inuu ceelka kala caraabi doono labada nin ee burgal dhexdooda tabuhu kaga dhammaanayaan waa maxamed iyo cumare waa ilmaadeer awowaha ay ku kulmaaneen uu aada u dhow yahay mar saddexaad ayuu burgal ku noqday maxamed oo ambiyasintii geelu u dhammaan kuna yidhi cumar baa qabaalka doonayee maxamedow biyo dambe oo aada ku shubtaa ayaana jirin barbaarkii dinka buuxsamay buu ahaaye intuu yidhi waan caroonayaa oo murtis meel dhow ku mudnaa soo qaatay ayuu qabaalkii bartanka kaga dhuftay oo dalooli wixii biyo ku jiray ayaa mar qura ciidda ku arooray halkaas buuna ku dhaqan beera si deg deg ah ayuu burgal cumar ugu soo laabtay oo warkii uga tilixsiiyey cumar oo hadalkaa loo sheegay geelina weli ka dul ololaayo maxaad ka sugaysaa dhulkaa la wareegay xiniya taabad buu qaatay murtiisku inuu qabaalka ku dhacay uma qaadane wuxuu u qaatay in isaga lagu dhuftay wuxuu fali lahaa kama fakerin oo durba waxaa kusoo dhacay dagaal nin ka tashaday ma galo maahmaahdi ahayde warankii uu situu qaabsaday dawdii uu maxamed geela ku waraabsanayay ayuu tallaabo fudud ugu dhaqaaqay kolkii uu la sinaa ayuu warankii kaalka ahaa ee uu maanta kore u tuntay naaska hoostiisa kaga joojiyey maxamed iyo qabaalkii oo is-agyaal la isuguna haaray
ayaa la milicsaday. Midi waa mayd oo waa maxamed, midna waa daloola oo waa qabaalka. Ragallow qof iyo qori ma la isugu aaraa, mise degaankeenna oo keliya ayay ka suurowday waagaa kana suurowda.
وهدي له إجل جدا بيت إجل معي أنا كده وعملت صدق حالي نجا بنت واتكريني جلت سكريني على ما هم خلال كانت كنت كده هذا انت لا يتحرر نحط أيوه هذا الكريم في سيطان مرقر أيوه عمر أيوه عمر سفن الله أكارب سيدي انتظر فيه من أول جيلة تبقى الوضعي أيوه آدم أبقى على كبه الحلوك كتبه على أولي وريني تذكر لك ما أولينا ما أول كريمي وقال لك أولا يبدأ على الطرقات في المقصري بقي يعود مويه هذا الكلمة جنبين كما صلى يرسل مكة سوري يو ويجدك ينزل في حامل سفر صلاحي فلا عيون في المقرأ تحيث ويجينا انت اهلا في السفر ايوه حاول سيها في الولاي فلانت عيون او اسلامك وأصر عن كل واحد حاصل استفسار ولا حد عليه شيء دعانا عن بعض شيء في الوقت ده لا يسأل من وها مية ولا تريدي وحط في جيل تكسر لا نيجي من هذا يستفسر سيد ولا على من هو وها أو عن شيء كم خلنا نسوي كوسية ليسوا ولا عن شيء عن بيت سبال كذا كتير كتير ما هذا الدعاء أصر على كذا يقول كهلا تكسر عن دونها كذي هذا سكوت عن دونها ما كلامه وين نسي يخبره بحاسه وقرنا عليه ضرورة على هذا إنه يتجيزة إنه يتجيزة سفر الله بعلى سبرا سرى في الله إلا ضروري دائما حضر أجنوري وفنجار ولا وقع على بحجون تها وفدت فالي هذا ان قلت روحي عن حين هم أنترين جد هم أنترين جد من جاشة كمسلم وحد عي هي وحي وفلسي من الموت أي إن في سعمر إيه ورغفيره سعر جيدة ورغين كأوك حياة الله هي خيره عن دوس يغرق أراد كأسود كأسوسي أنا روز من الأوراتي ممكن يومك هو وطري أبيس ما كتب في الجيلان يو حيث هو عمر هو جيري دولة أولا بل دور كيرا مصربوه هذا وقولي دل جاس لحياة أي عيد السلام كان فلا يتنوع عن طوقع فين أي هالحياة الوهمية وقبوة ولو يدمخر بيه كسير لهم ما عندها إيران ما عندها وحبالي قال لولي قال بلي يا عمر أتي لا بد منه، وكل شيء لا بعفا يلا يكون خصوصية، كسرع، حريص عن بارسهم، يطلق ما يزيد كبر بارسها، صار دون قتل. كل كابي عمر هذا اللي وعشي في يوم وسع دورهم، محله جديدة، محله بلد الله صاحن، بخيرة محلهم ذا دعس قاروي، ولا تقولي، اللي يربي عمر أي ولا راح يحتاج دوا حيان أي جروتي. يدبر عن الله أكرم بسيس أي مرد يسكو سرات ورياتي هكي وعلي تكتلي أسي آلم جلال بسور لو سنوائي أي قصي كاري تلك وحر يغي سيك دمبر وردعت إيان إذا كبر عليهم أي الاستسان وحي تقولين من أنك عمر جلال مسيكوني اللي توسيي من إذا الله دلو ووحي ما ديني لحية ويسعو غالي بغاليان عدنا إرقليانا واي آدم إما غير أحايان لنا أرمس لي على الدار قوي هي إرجالي فرمري دور عسى كدرنا انتو بيسو اللي كنت والله أصلي هي وصر قبل آدم قال روح بياه وروع سامح وقوبها اللي شوي ما ذكتريه أصيح وتسلمت وأوانت أنه ولا بيوضح في عن يحي نوو فبياه من هذا اللي لحظة ممغنى ماذا في إرجالي وعلى الدار قوي هي أصلي سأدوريا ولا براري ولا سلواي نوح دوني يا إنجيك سمجي صوت أمعضه وأن كل دبلمان دونا سان إيا سلام هل سأوك لقوي سنبت فرصة دماغي أيو بلاري أو يلي هدي هو وحا عنه وطنه هو عالم إيا من هو السي جلي أي الباجيلة دين هون في مساترها ها إيجيك فديوه أنت سوى دوني يلي والأرسة مجد أيو نوشي وحا عدنا في ثلاثة نقطة حالي بارقوي وثل يلي صدح عدنور أيان ننكي كورا نكو ذي واي جوتيا المكي فينا كهرام عمر آدم واي بقول إلا لباسان حراب كبدي حيان يسمك ووه إذا حيكي يسوي من هو في مكاسرها هاي جيسي فدي هيا انت كل لباس سيبولي يكي كوني حال عدو خرسة لنرحت علي بارقوي وامر حير قري وزوكو عليه ويدي سياحي وحا عنو وطنو نو آرام يمنو وطكي قري أيوم باجيلة وروا سامع وكال في سيوكا راجل قرية أي سؤال قال الله عن قوتي فسر سيري أو يري عمر آدم أو نور ما يفعل إياه علي بارقوي وشو كتواري مايا
waa wuxuu yidhi nabadna la heli maayo. Aadan galay baa kolka kacay oo inta hadalkii boola yidhi ma waxaan warwaa idi mase waxaan ninkaas nacabka ah ee fariinta keenayo. Warwaa waxaan yidhi in adeero hadalka keliyaha yaro noqon oo dadku weyska diyaayo weedaad maanta tiri dabid iyo werigaaba ku adkayso. ninkaa nacabka ah ee fariinta sida waxaan yidhi tala iyo fallimo minna kaagama baahniyo wixii aaday tali lahayd adigu dhistaa. lagumaba raagine degdeg baa geedkii looga kala dhaqaaqay. hergeyahankii taladiisa la quursaday waa cali baargooye sayid buu la cagaaray. waxaa dhici doonaa sidii nin la ogeysiiyey ayuu caynka hoostaka geliyey hoogeyiyo oo iyo ka fogaaday. farda iyo qalab dagaal wixii lahaystay ayaa laysu soo qaystay. nimankii cumar dilay kolkii kooda la duusiyey way qaxeen oo afar geed guureen. qol hadday nabadii ceel dheer ku shalwatay sabaabtii aadan galeed iyo qoruwaana loo keliyey maxaa dhigaya rumanka warmaha lagala soo gaari karo waa waxba. subaxdii dambe ayaa waxaa duulay amaba dooxateeyey aadan galeed iyo toddoba wiil oo dhalay iyo weliba qoruwaa niman ay wataan oo dagaal ku tashaday. waxay heleen afar nin oo walaalo lagu sheegay kana tirsan beeshii uu cumar aadan gacantooda ku baxay. sheekayaqaanadu waxay wariyeen hooyaab leh afartoodu walaalaha ay ahaayeen kasoo kow aadan iyo iyagu inay habra wadaag ama ilma habeed ahaayeen oo afartooda iyo isaga hooyooyin uur wada siifay kala dareen. haddii ay run tahay maxaa kaloo isla doontay ma dareenka dadka ayaa lagu sagabaayey ayaan isweydiiyaa. xaqiiqada aan duugoobin wax kastabaha ugataha uga jeedee aadan galeed siiyey dugaad gaasi dubatay oo tulid baxsi ah kusoo baxay ayaa farxadi u dhamay. kaalkii uu sitay ayuu si fiican u qaabsaday. inta aanu ku bilaabin ayuu qoorwaa yidhi war islaantii ku habaryarta ahayd mid u dhaaniya magacaakigay u reer oo cabdi baa afartooda u raga nima roone isaga birta ka baaji. aadan galeed wuxuu yidhi qoorwaayow maanta ka hor intaa waad ila daanta warbihi waaye haddaan cabdi kama dhaqadaayo boos ilaawe maxaan ka digaya. qoorwaa tiisii kuma adkaysane aadan iyo afartii ayuu faraha isaga qaaday halkii uu saddex cabdi ku jiro ku rurartubay boosna uu ku sii daayay. warwa oo ereyga hooyday halhays u lahaa baa boos oo ka dhaqaaqay inta farta ku fiiqay aadan ku yidhi hooyday waleekaas unbaa ku dili doona. maalintaas kadib dagaalo badan oo yaryar ayaa dhacay. gaadmo iyo bareer duryaan iyo dooxateynba ayaanun badan baa soo dallaysaray. guryo doora baa haawaday dumar aan yarayn baa atay xirtay caruur badan baa agoontooday labaatan kil meelan baa gagooyinka la dhigay. dablan iyo guryo baxay baa labada geesba la soo darastay. dagaalada yaryar ayaa waxaa kusoo shaac baxay boos ilaawe oo ahaa ninkii uu aadan galeed yiindi jiray ee uu dilka ka baakin jiray maalintii uu horadiisa walaalihii dadka dhiigga ugu daray. nin muntid ah geesina ah inuu yahay ayuu muujiyey loona aqoonsaday. boos ilaawe isaga oo isu diyaarinaya dagaalo waaweyn oo soo fool leh ayuu u sadcaaray nugaal oo ugu horreysay meelaha fardaha la isku hadlayn karay laga duwan jiray. fadda wanaagsan nin lagu ogaa ayuu u tegay si uu uga soo gato baxda wiciilkii hore loo baday uu kaga baxo. waxay gorgorsamaanba ninkii faraska lahaa wuxuu ogolaaday sagaal qaalmood oo ugu ogeey ah inuu boos ka siiso. goortii faraskii iyo geedii la kala meersaday ayaa waxaa qaalmihii ka daba bowday qaalin marcurada oo igar ah. ninkii faraska lahaa intuu qaalinta u bogay ayuu boos ku yidhi haddii aadan qaalintaa geela kusoo tabnayn faras igala tirimiya. faraska iyo qaalintii intuu faraskii doortay ayuu maqaarkeedina ninkii u tuuray. wuxuu kala soo noqday faras aad caan u noqday oo hawd oo igil laga bartay. arrintaas dadkii ay dhacday waxaa la isweydiiyey war dagaal waa lama horaane boos ilaawe ayaynu ku beegnaa. waxaa la sheegay halkii uu deganaa ha yeeshee waa lagu guulaysan waayey in dagaalada lasoo geliyey. isagoo hibanaya sidii loo galay ayuu ku jawaabay inuu ceyelay igu xilbixi maayo. xuq iyo niyad jaban baa lagala soo laabtay. nimankii boos ilaawe duulaan bareera ayay soo qaadeen waxaana dhacday goobta weyn ee lagu hoobtay taariikhdana ku gashay magaca ah
daboolan. Inkastoo labada dhinac uu beedku gelnaa, haddana nimankii caalamka leh iyo qorwaa lahaa ayaa la batiyey oo halkaa lagu daadoomiyey. Maalintaasuu caalamka leh isna nugaado sadcaale oo faraf ceerta ka mayra u doontay. Isla ninkii farda wanaagga lagu bartay ee uu boos faraska ka soo galan jiray ayuu abbaas. Ninkii wuxuu aadan ku yidhi, aadan ow, faraska aan kaa garaayo wixii aan ku idhaahdo haddaad iga siinayso aniguna ballan baan kula gelaya. Aadan baa yidhi, hawraasan iyo guddoon. Ninkii faraska lahaa wuxuu yidhi, wixii uu eryadaa haddii ay ka baxsadaan, wixii eryadaana ay gaaraan, xoolahaagu waa ku celi. 2-17 qaalmood intuu guddoonsiiyey ninkii faraska lahaa ayuu aadan la soo laabtay farasna hawd caan ka noqday oo qodow laayay la baxay. Aadan iyo raggiisii si bay isugu yimaadeen. Su-aashii ahayd boos ilaa waayeynu ku beegnaa ayaa laysla soo qaaday. Aadanka leer wuxuu yidhi, aniga iyo boos sukaaya daaye oo 3 casmood dartood igu beega. Waa tan koowaade, faraskayga qodow laayay wuxuu eryadaa kama baxsadaan, wixii eryadaana ma gaaraan. Waa marka labaade, boos waa il qura, anigana labaduba waa idanyin. Waa marka 3aade, boos midigta oo qura ayuu wax ka tuuraa, aniguna midigta iyo beexdaba oo laba midig laana. Hadalka ma dambeyne, sidaas baa lagu faadxay. Goortii la sugayay ayaa dhacday. Farda la hogsaday iyo dhalinyaro ku joogta ayaa la isoo soo baxay. Waa barqadheer, hotoonkii iyo walmihii buu barbaar waliba loolinayaa. Soo daal la isdaray, maxaa nindoo dhulka yaal, maxaa garmadooda xidmihii laga soo daajiyey degida siifa, baxdow ninkii lahaa laga tuuray, maxaa goobta saqlaynaya. Goobuhu kala magac leh, tani waa rawax degan. Dhinacba intii laga makalay wax kuma qayaasan jirine, dhinacii la batiyey ayunbaa ceebta iyo magac xumada ahaan jiray. Waa ayaan baa ayaane, maantana waxaa la batiyey oo goobtii laga helay boos ilaawa nimankii uu ku jiray. Waa la baqaceeyey oo koodii lasoo gaaro warmihii iyo hotooyinkii lagu boobay. Ninbase nin buu eeganayaay, aadanka leer baa wuxuu meel yara durugsan ka arkay boos ilaawe oo faraskiisii uu nugaalka la yimi ku jooga. Qadow laayihiisii intuu nabigii 2-3 jeer ku dhuftay ayuu iska daba jaray. Haddii uu la siman yahay oo uu maagan yahay inuu hootada ku dhufto, ayuu qadow laayi horay u booday, isagoo u qaatay gacantii uu aadan kor u qaaday in naba keedal ku soo socdo. Faraskii kolkuu sidaa horay ugu booday ayuu boos ilaawe aadan hoota ka gaarsiiyey oo jeedaya midi kaga xabaaray iskana dhaqaaqay. Aadan kolkuu arkay inuu dilan yahay ayuu in qooreedda ka eegay boos oo daafaya. Faraskii buu ka dhacay. Raggiisii oo bidhaanta qadow laayi oo aan lagu joogin soo kaceysay ayaa u yimid isaga oo xariggiisii faraska ku dhegan naf umalina aanay ku jirin. Waxay ku yidhaahdeen, war aadan, bal warran sidee wax kuu gaaray? Isagoo taahaya ayuu yidhi, markaan tabar hayayna tala ma hayn, hadda oo aan tala hayana tabar ma hayo. Adduuni khatal waxay noqotay maahmaa wax ku qaada sharci. Sidan dambe Ismaaciil Mire oo ka hadlayay raggii kibray ee kelinkoodii ku khasaaray wuxuu ku soo daray ninkaa la yidhaahdo Aadan Galayr wuxuuna yidhi, kalaanku lahaa inaa Galayr kahay gadaalkiie kaarkuba ma joogeen, hadduu keena tuluddiie baalacad keliyaha kuma jareen, si uu quusaday iyaga uu kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaado.